Cabdixaafid Bashiir Cabdulaahi oo telefishinka caalamiga Star TV hore u baayay xaaladiisa caafimaad ayaa haatan waxa la soo gaarsiiyay deeqdan $3,800 waxana deeqdaasi lagu wareejiyay hooyada dhashay wiilkaasi iyadoona dadka muxsiniinta uga mahad celisay deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen isla markaana sheegtay inay u baahan tahay caawimaad dheeraad ah si ay wiilkeeda dhaqtar ugu qaado inan kaayro way inan kaayro xanuunsanay waa Cabdixaafid Bashiir sidiisii buu xanuunsanaya horena waa TTV ga looga duubay imka waxaan tii oo intii ii iimaan hayaana waa 1800 marka uu horeysay Ilaahay caafimaadka Ilaahay baa bixiya Ilaahay waxaan ka baryay inuu caafiyo marka labaadna muslimiin ummada muslimiinta muxsiniinta waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan caawimaadooda aan igala daalin dadkan aad iyo aad baan ugu duceynaya ummada aan inta hore iga soo gaadhaan imka hayo waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hayni saar khayrkeeda Allah hayni siiyo baan leeyahay isaguna sidii buu xanuunsanayaa wali sidii baan caawimaad iyo garabkii aan ugu baahanahay doonayaa ummada muslimiinka waxaan ka codsanayaa dal iyo dad meel kasta joogaanba inay dar Ilaahay ugu soo caawiyaan ilaahay baa caafimaadka bixiyay san ilmaha caafimaad ugu raadeenna Sheikh Hussein Jaamac Jabli baax oo isaguna qayb weyn ka qaatay deeqdan hooyadaasi la soo gaarsiiyay ayaa waxa uu geestiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay in ay soo caawiyaan si wiilkaasi dhaqtar dalka dabadiisa loogu qaado waxaan aanu la joognaa inankii xanuunsanayay waa ilma yar oo nuuna ah saad arkaysaan oo xanuun hayo oo waxyaabaha hadda aan ka yaabay markii hore TV ga soo gelinay aanan ogeyn waxa weeyaan imika saxarada markuu dhigo dib uu cunayaa yaani xiskiisi baa nooca falay kaada dib uu cabayaa hadaan laga ilaalin la dul taagneyn marka taas ama shaqo kale iyaduna noqotay marka waxa weeyaan Ilaahay waxaan u baraynaa Ilaahay caafimaad iyo Ilaahay oo caafimaad Allah Allah waa adigu caafimaad hooyadu way ku dhibantahay aad iyo aad bay ugu dhibantahay ilmaha kan marka waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo caafimaad ducada loo soo badiyo dadka wax bixiyay ee gabadha lacagta u soo diray 1800 ay sheegtay Allah barba Allah barakeeyo Ilaahay baraka badan baynu u weydiineynaa waxaan Ilaahay u weydiineynaa in Ilaahay maxaan qurdaayay nimco badan iyo barwaaqo badan Ilaahay uu siiyo oo maalkooda Allah u barakeeyo oo maxaan qurdaayay diinta Allah ku ciseeyo oo cimrigooda iyo caqligooda iyo cuudkooda Ilaahay u barakeeyo oo waxay meeshii ka dhibay yihiin dhibta Ilaahay uu ka saaro cis iyo sharaf Ilaahay uu ku noolayo baynu Ilaahay u weydiineynaa haday dibad joogaan Ilaahay gaalada ka xiftiyo haday dalka joogaan wixii dhabaya Alla ka saaro Ilaahay uu maxaa qoraa muslim khaalis Ilaahay uu ka dhigo iyaga intaas aan ugu duceynaynaa waxaan leenahay inaan kaas Ilaahay caafimaad iyo waxaan leenahay inaan kari taa kula xoog badan buu u baahan yahay waxa hadda lacagta kulli aan islay waad haysano maanta masaajid aan uga kacay ilaa $2,000 lacag gaadhisa ayaa ka soo baxday $1,800 halkan waa tan gabadhu ay sheegtay ma gaadhayso meesha la rabo in Turkiga la geeyo ama Hindiya la geeyo ama Ameerika la geeyo buu u baahan yahay waxaan aad iyo aad u codsanayaa saaka waxaan aad iyo aad u codsanayaa ilmaha aad arkaysaan ee noocaasa ee saxarada cunaya kaadida cabaya inay la helo muxsiniin tirada annaga ayaa qaabilayno qaadayna in la helo insha Allahu ta'ala Ilaahay ha u soo sakhiro ummadiisana Ilaahay ha u sakhiro ummada Allah u sakhiro insha Allahu ta'ala waxaan ku ururinayaa Star TV oo la shaqeeyay Ilaahay ha barakeeyo waxyaabaha tabarucaadka Cabdiraxmaan waxyaabaha tabarucaadka oo igala shaqeeya Ilaahay ha barakeeyo Allah ha barakeeyo hadaba dadka muxsiniinta ee uu soo gaaro muuqaalkan ama bas daawanaya waxa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay ku hagaajiyaan lambarka shaashada ka muuqda oo ay sidato hooyo Sagal Maxamuud Salaax Cabdiraxmaan Ahmed Ilsar Star TV Ceyr Gaabo